maantay waa shirkan aan isugu yihin labada gole. Waa shir taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed ay muddo badan sugaysay. Shirkan oo ku yimid waa tashigii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxay gaadhareen go-aan ay ku gaareen sharciga ah ay soo jeediyeen baarlamaanka ku soo gudbiyeen madaxweynaha jamhuuriyadduna cos u soo jeediyey baarlamaanka uu ka codsaday in loo ansixiyo doorashooyinkaas. Aad baan uga mahadcelinaynaa madaxweyne goboleedyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo tanaasul badan sameeyey, iskuna dayey in uu ummadda Soomaaliyeed sida ugu fiican uu iskugu hayo. Aad baan uga mahadcelinaynaa. Taasi waa taas si aqlabiyad ah ayaa labada aqalba ay u ansixiyeen 252 xildhibaan ayaana ansixisay. Waa guul soo hoyta Soomaaliya. Midda labaad oo xanuunka badan oo dhibka badan ay weydiisay waa dhacdadii labada habeenba ka socotay garaacyadii dadka la garaacayo gobolka Gedo, dhibaatada badan oo lagu sameynayey. Waxaa la socotaa wariye in degmada Yeddo oo 30 kilometer u jirta Ceelwaaq, in habeen mudowntii lasoo galay dad shacaba oo iska jiifo oo qoryo haysan waxba haysan la laayay. Waxaa la socotaa wariye dadka la layn inay ka horreeyeen kuwa hore loo laayay. Waxaa ka horreeyey waf kursi wadareed baa ka horreeyey. Intaasba waxaa ku kacaayay waxay ahayd dowladda walaalahan ay daris ka nahay ciidamadeeda ku kacaayay. Xuduud beenaadka tii ka soo gudbaan ayay dadka laynayeen. Waxay lahaayeen ateenooyinku waa shabaab bay yidhaahdeen. Geelu waa shabaab, geeli baa laynayaa, xoolihii baa laynayaa, xoolo shabaab ah. Waxaa noogu horeysa dowladda dariskana walaalahana inay sheegto saaki waxa dhacay 26 magaalada Balxaawa ka dhacay waxay ahayd in shacabkii oo mudaharaadaya ay sameeyeen dowladda Kenya inay dhibaataysay oo la dhacday oo xabadaysay magaalada ama xabas kala daashay Balxaawa. Dhibaatadaasi fowdada waxa wada oo ka wada degmadii ka wada oo gobolada Jubbooyin ka wada oo xuduudkii ka wada waa dowladda Kenya ee walaalahan. Waa dowladda Kenya walaalahan. Hal tilaabo ilaa hadda dowladdeedu xukuumaddeedu maysa qaadin. Laakiin xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa shacabka la laynayo, la dhibaateynayo, lala kufsanayo, geelaas lagu sheegayo shabaab baa tii, atoonooyinkaas shabaabka laga dhigaayo, in ay dowladdu mas-uul ka tahay dilow dowladduna tallaabo ka qaado. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay isxakameeyaan inta dowladdiinu ay jawaab bixinayso. Saasaan leeyahay. Soomaalidana waxaan leeyahay dhegihiina ha furnaadeen, indhihiina ha arkeen waxa dhacaya. Waxa la gumaadayo, la dhibaateynayo waa dadkiina. Anigu 16-kii bishan cadse lasoo dhaafay ayaan igu soo dhaawacay oo laygu qarxiyey gobolka Gedo. Waxa dhibaata waxa horseedaya oo dabada ka riixaya waa dowladda Kenya. Iyagaan ku eedaynaynaa argagixisa hadday jirto waa dowladda Kenya. Argagixisa hadday jirto waa ku celinayaa dadkiibay argagixinaysaa, xoolihiibay argagixinaysaa, ummaddiibay argagixinaysaa waa dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya waxa ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.